دولد فدرالك يا صوماليا يبنتان حريركوذا سياسيداد عيا سيويق ميتان يا مركي عيدا ماتين نتيجة دورة شدا مدحتن مدى فدرالك إنك سؤودتك سياسيدا هرغا عيكو كالار تدوين هنقندق خلافك غرا ويا مغدشو حدنا مدل اسكو راعسيني هوا إن حسن إيا الدني اسكو موقفا إيا هدى يهين دقال ميال أندبك كالقادا واربحين تاوحي نكو إيغينا لبدا دينا حدا وضا هذا المدح مركرا iyo qodobka kala duwan oo aan ku faalayn doono aragtiyaha labada dhinac ay kala qabaan dagaalkii may ka dib labada dhinac bilowgii bishii may madaxweyne xasan sheekh oo ka hadlay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa si baan u dhaliilay Saciid Dani doorashada golayaasha degmooyinka ee deegaanadaas oo dhacaysa 25kii bishaas ayuu sheegay inay halis tahay oo laga baaqsado inkastoo oo Dani doorashadaas qabtay qayb ahaan hadana dhamaadkii may madaxda dawladda federaalka ayaa jideeyay hab nidaam cusub oo doorasho qofiicooda kagana dhacaysa Soomaaliya kaasoo gudigi fulin lahaa uusan magacaawneen iska dhaaf dalka oo laga xoreeyay kooxaha nabada diidanay siyaasiin badan ayaa diiday qayb ahaan warka ka yimid madasha wadata shiga qaran waxayna ku sifeeyeen in qabashada doorasho qof iyo cod ay tahay wax wanaagsan balse duruufta taagan ay tahay in la xaliyo gaar ahaan tabashada Puntland dalka la xoreeyo lana diyaariyo habraacyada doorashada iyo gudigi fulin lahaaba Saciidani oo qodobada madasha qaarkeed dabacsanaan u muujiyay dani oo laga sugayay inuu abaaro ka jawaabida hab-nidaamka cusub ee doorashada ayaa ka leexday dhabahaas taas beddelkeeda waxa uu diirada saaray awood qaybsiga xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax ka beddelkooda waxa uu si aan daah furneyn u sheegay inuu dib uga fiirsan doonaan dhammaan qodobadaas dad badan oo falanqeeyay khudbaddii u dambeysay ee dani ayaa aaminsan in buntan qayb ahaan aysan dib u arkin doorashada qof iyo codka way ku hoos lamaantahay muddo koraysa ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku qaateen qaar kood ayaa leh Saciid halkaas waxa uu ka dhaxarkaa fursad siyaasadeed sidaas ayuu sanba gabi ahaan u soo qaadin qodobka doorashada muddo kooban ayaa dani uga hartay muddada xileedkiisa wuxuuna la kulmayaa loolan cadaad siyaasadeed inuu waqtigiisa ku qabto doorashada hadda wali mugdi ayaa haraynaya nooca doorasho iyo waqtigeeda kaasoo bilowday markii la aaday hanaanka cod bixinta dadweynaha waa qayb ka yihiin inta badan buuxgaladka deegaanadaas mucaaradka dani ayaa heshiiska muqdisho u arkay mid dhinacooda caqabad ku noqonaya maadaama ay ka soo dhex muuqdeen qodobba isku dhaweyn kara dhinaca dowladda federaalka iyo Puntland gaar ahaan marka laga hadlayo qodobka la xiriira arrimaha doorashooyinka oo ay ugu dambeyn ku gargartami doonaan labada daraf Puntland iyo Fiila Soomaaliya waxay muujiyeen dabacsanaanta wada hadal ay ku gali karaan ila waradii aad ugu dhow labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Puntland ayaa xaqiijinaya in ay jiraan calaamado muujinaya in labada dhinac ay wada hadal gooni ah gali karaan inkasta oo warbaahinta qaarkeed ba ay isu mariyaan hadallada inay diyaar u yihiin wada xaajood haddana waxa ugu weyn ee hadda isku soo dhaweynaya ayaa la aaminsan yahay inay tahay qodobka la xiriira doorashooyin siman kuwaas oo qolo kasta ay dhinaceeda dan uga dhaxaragto dani haddii uu doonayo muddo kororsi Puntland iyo sharciyadu uga helo dhinaca federaalka waxa u tahay guul wanaagsan taasoo meesha ka saaraysa cadaadis ugu yaraan uga yimaada dowladda federaalka oo ay ku saacidi karto mucaaradkiisa gudaha laakiin hadduu uusan qodobkaasi ka dhexelin ma sahlana inay isqaadasha dhex martay isaga iyo xasan sheekh Fiila Soomaaliya danta ugu weyn ee qodobadan uga bedelan karta Saciidna waa inay hesho madashi wadatashiga qaran oo dhammaystiran isku diyaarinta doorasho ka duwantii dhacday labadii muddo xileed ee la soo dhaafay dhammaystirka hannaanka dancafinta iyo la macaamilka dunida oo socda iyadoo miiskan cidna ka maqnayn taas waa dhaafsiisanaysa wax kasta oo ay ku wajahan doorashooyinka Puntland ee soo socda Axmed Oob iyo Xamse oo halis wajahaya haddii wada hadal yimaado Dani iyo Xasan lama qareebsan karo inay mar kale isugu yimaadaan miis wada hadal iyaga oo heshiiska gaaraya qodobba ay u arkaan in qolada kale ku dangaari karto laakiin haddii wada hadalladan bilowdaan waxay halis ku yihiin dhinaca madaxweynaha Jubbaland oo ay mar wada ahaayeen Puntland balse ay kala lumisay May 2022 sidaas oo kale waxaa halis weyn isna wajahaya siwaaridda ama joogidda kursiga fulinta ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar iyadoo ay suuragal noqon karto in dhanka Puntland ay ka timaado damaca in meesha laga saaray Xamse taasoo aan la aqoonin sida Xasan ku aqbali karo ugu dambeyn waxa kale oo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu aad u daneynayaan inaysan dhanka Puntland shacabka iyo xukuumaddeeda la gaarsiin heer ay ku dhawaaqaan go'itaan iyadoo la marinayo afti dadweyne haddii ay qodobkan qaadato Puntland waxa ay halis ku jirtaa midnimada Soomaaliya xilaynta labaad ee Xasan Sheekhna waxaa lagu qiyaasi karaa ayaa ah sida dalku isugu hayo xukuumaddii ka horreysay waxaa lagu eedeyn jiray inaysan dowlad goboleedyada isku hayn balse hadda su'aasha banaanka taalla ayaa ah dhulka jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh ma isku hayn kartaa intii is-ogoleed markii xukunka la wareegay
تاسو حسن سي اوغا جوابو او مرايو ودا كستا كسو دوو ابليكيشن كفرس فرس و ابليكيشن اد كدل بنكر تو تاكسي كو غدو حدي اد كسوغنت هي نيروبي كينيا اسلام ماركا اد لسو دوغتو وحاد هليسا 200 او شيلين تاس او اه فرس مايلز وحاد كدغن كرتا كاركا كو هادلكا انترنت اياد كو بدلن كرتا ان بيسا اياد كو شوبان كرتا iyo waliba inaad u xawisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada safar kasto aad raacdo faras waxa ku ururaya dhibco fadlan kala soo deg Play Store ka iyo waliba sidoo kale App Store ka